ciidamada Putland intaas oo weerarkaas uu ku socday ma ay garan waayeen inay xorayaan awoodna ma ay waayeen, balse mar kasta waxaan ku fikiraynay soomaalinimada iyo ereynimada iyo in dhib Soomaaliyeed la daadiyo. Ugu dambayntiina sanooyinka hadda la soo dhaafay madaxweynaha Putland oo Cabdiweli Maxamed Cali kaas oo wasaaradda Soomaaliya soo noqday ayaa noor taagnaa oo doonayay waarkay inuu Soomaali ay yihiin dad kalo Soomaali ah oo xukumi doono diidana in dhib Soomaaliyeed la daadiyo, balse qodobkaas waxaa guul noo ah inuu daandaasiga faraha badnaa inaa suuraqay ku soo gaareen madaxweynaha inuu galabsaday inay cadinayn lagama maarmaan tahay inaan ku xorayno maqan labada boqol ee kilomitir ku dhow anugu ma haysta inay ku karad tahay. Sidaa awgeed marka u horeysa shacabka Putland ee kala degan sagaalka gobol ee Putland dhinaca ay ku xigto gobolka Usoo iyo gobolka Cayn, dhinaca ay ku xigto gobolka Bari iyo gobolka Gafuur iyo Sanaag. Waxaan u sheegayaa inay waqti ogaadaan meesha maanta ciidamada Putland ay ku socdaan inay ahay karad xorinteeda inay tahay dhulka Putland ka maqan wixii ka sokeeya xalaan marka la eego labada gaasaba inay ciidamadan ku jaahaysan yihiin aanay ku jaahaysanayn tugarad keliya. Marka horeysa waxaan doonaya inay dadka shacabka ogaadaan barnaamijku inuu sidaa yahay. Intii arrintan ay taagnayd waa marka horeysa oo waxaan ka hadlo dad kala bedelan waa ay kasoo jeedaan deegaanada Putland, balse ka mid ah wasiirada Soomaalida maamulka Soomaaliya u shaqeeya ayaa ka hadlay iyagaana ku joogay maayo waa maamul goboleedka ay markii ka tirsan yihiin ama qofku xil ka wahayo siyaasadda si inuu ku hadlo ama waa reer ay dhigtahay qofku wuxuu taagangaraynayaa qofkii Muuse uu ku hadlay. Yelgadada waxaan doonayaa inaan ka hadlo Muuse shalay uu hadlayo wuxuu ka hadlay dhulkii uu dhul Soomaaliland yahay. Muuse uu dhulkii Soomaaliland maayo waa dhul Putland dadna xoogan ma qabsan karo. Dadkii deegaamada ayaa leeyahay tubaraqii lagu qabsadeen hadda way daneeyeen oo waxaa garan kartaa inaanay ahayn gobolka Soomaaliland. Hadalka Muuse ama jawaabtiisa ee Cabdiweli Mari Cabdiweli waa rasuul ra-iisul wasaare soo noqday madaxweynaha Putland, Muuse anaga lagu turnay oo leeyahay inaan ku jawaabno qoradayda isku jeerta. Waxaan ogaanahay Muuse waa la isugu imaanayaa meesha la yidhaahdo soo iyo inta ka shaqeysa ciidamada Putland uu soo gaaray amaha laabanaya. Haddii ciidamada Soomaaliland guuraan, hadday gamaro ku noqdaan, hadday la asaxaro la tagaan, hadday ka sii sheeyaan ilaa xabsi aanu lahayn ay ciidamada Putland gaaraan, horta inaanay laabanayn taa Muuse xab ogaado. Oo waxaan doonayaa inaan qanacaysto inay meesha la isku hayaa tubarad. Maanta ciidamada Putland waxay ka go'antahay inay xuduudaha Putland oo dhan difaaceeda sugaan dhulka hore nooga maqnaana ay soo celiyaan aadaan wax maayo ninkii anaga horta Muuse aan loo fiicano ooyi hore ee axmed maxamed siraayo oo siyaasiyan u ahaa cadaalo siyaasaddu deegaanada iyo dhul badan ku qabsaday ruwaan waxa la yihaa qayliye iyo kaamuso waxa la yihaa wax ma kaamuso ma waxba la yihaa. Annaga Muuse markii la soo gooyay isagaan bilahayna tubarada baan gaaray faa'iido weyn oo guule baa Putland ku jirta. Aad baan u soo rogeyna labada qof inoo keento kala dumturkii Cabdiweli ayaanu ka fara baxsano marka la ogolaaday aan dadka xorayno iyo inaanu garowsanay dhulkaygii la soo celiyo sabu loo bilaabo guul baa qodobkaas ay noogu furan tahay. Waxaan go'maya qoladii Soomaaliland ee doonaysa ictiraafka imaamka hostajiga ee naaf u dhignaa inkastoo aan u baahan waa kordhe Soomaaliland kala goyn wax kastoo doonta ama raadisa misana nidaam iyo structure baa u fiirsanaa hadaf ay bini'aadan ku sugan karaan waa inay nabadgelyada iyo maamulka ay maamusho. Aad baan uga maxaysanay muuqata Muuse wuxuu ku celin lahaa jirannimadii sugaa laga badan dalka haysan innagoo aan garabsanahay dadkii shacabkii Soomaaliland degan sida gobollada Sanaag, gobolka la yidhaahdo Awdal, gobolka la yidhaahdo Togdheer, inaanay ogolayn Soomaalinimadnimada lafteeda oo ay kaan weyn concern oo ay doonayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqdaan misana iyagii laftooda maanta sheegaan ka dhex aruuro. Waxaa la yahay Muuse waa la isugu marayaa deegaanka ciidamada Putland la laaban maayaan afkaartaadi shayna waa maqlaynay waxay u sugnaan xaaladda hadda aynu ku jiraan maanta ka hadlaysay iyo wiilka dambe adigu hargeysa joogaa inaad
mid kale ku hadasho ay saaraxdo in madaxtooyada hargeysa la ilaaliyo ama garowsato inay soo gaari karaan ciidamada Putland. Shacabka Putland waxaan u baaqayaa inay ciidamadooda iskarab taagaan, iyagoo haddee banaanadayaal ugu faraxsanahay sidaas gurmadka ciidamadu meel kasta ugu imaanaya iyadoo aan la dalbin oo qof waliba garowsanaya gardarada cadaanka ah ee muddada dheer lagu hayo si ugu dambeysa lagu soo qaaday. Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran.